السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسود وادا برنامج في نتحناها إفهم كنوشا واختيا بضان ونوشا الله كميدا وحد السويدي سي أما كوغسو نغنغوني سي سؤال أه وحيابات فريني سي إني كوغو دعين وحياباتس كما حضينو إني نغنيان لنا أولا سنينات كايكتاي أما إنا نعا نغتشف كايكتاي لنا خلطان أما لنا أنتوكنين sida daraadeed waxaa la sheegaa oo aan barnaamijkeena maanta doonayna inaan ku falanqeyno ama isla eegno maxay kugu dhacaan waxyaabo badan oo niyadaada ku haysay ama aad filaysay inay kugu dhacayaan su-aasha isweydiinta mudan aan doonayna inaan ku falanqeyno maanta taas weeyaan waxaa dhacday marar badan tusaale ahaan haddaynu ku soo dhawaano barnaamijka ama mawduuca iyo diruucda موضوعين وحبضا وفليسي إنك ودعا تاس تشال عنا بين شوق عدنو وحاد عدسة الشقو الشقو دو سيدين ودوب نهاي كما شوق عد توقف عياد شقو دو عدستين شقو دو مركض دو عدستين وحاد دو فليسي إنك تكون قوليسي نيسو أتاسي إنا كحران تاي عقوان تاعو ولاد هاي فلاشاد عدو ama juudiga aad gelisay waxay in badan dadka culimada ay sheegaan in 12 dal oo ka mid ah 5 qaaradood ee adduunka laga sameeyay daraasad taasoo lagu weydiinayay 280 qof waxyaabaha ku dhaca badankooda ee noloshooda saameynta ku leh inay asaas u ahaayeen filasho ay dib u filanayeen marka hore filashadaasi noqon karta dhinaca wanaagsan yaa waxyaabo wanaagsan ay filanayeen inay ku dhici doonaan ama ay qaban doonaan ama loogu bishaareyn doono ama waxay noqon karaan dhinaca aan wanaagsanayn ama inaad natiijo xun oo aadan filanayn aan markaa ku raali gelin aan idhaahde ay kugu dhacday sidaa daraaddeed waxaa asaas u ah ama gundhig u ah wax kastoo aad filanaysid inaad dhinaca wanaagga ka egto marka ugu horreysa inaad ku guuleysan doonto haddaad shaqaa codsatid matalan baa tusaale ahaan inaad ku guuleysan doontid dad badan waxay sheegaan in ay asaas u tahay guulahooda dadka guuleystay markaynu ka hadlayno filasho ay filanayeen inay ku guuleysanayaan oo ay kaba go'nayd ama ay kuba riyoonayeen halkaay gaarsan yihiin maanta meel ka weyn inay gaadhaan sidaa daraaddeed ayaa la tibaaxaa waxyaabaha asaaska u ah guusha qofka bini-aadamka inay filashada tahay aqoonyahankii weynaa ama filosofarkii aan idhaahde Einstein wuxuu sheegay in aqoonta ay ka awood badan tahay ama ka sii awood badan tahay filashada uu qofku fisho ama imaginationka wax la yidhaahdo ama qofku khayaal inuu wax ku sawirto sidaa daraaddeed aanu soo qaadano qisadan cajiibka duliyihii waddanka Maraykanka u dhashay ee dagaalkii Vietnam oo ahaa nin duliya ah kadibna lagu xidhay sanduuq wuxuu ku xidhaa 7 bilood sanduuq aanay dhaadho 7 sano waxaa laga soo saaray 7 sano kabacdi wuxuu isku mashquulin jiray maalintii oo dhan si uusan u dareemin meesha uu ku xidhan yahay wuxuu maalinta ba isku maagelin jiray inuu ciyaarayo kubadda kolayga isagoo si khayaala u ciyaaraya isagoo sanduuqa madow ku jira muddo kadib waxaa laga soo saaray sanduuqa madooba waxaana uu ciyaaray uu ka qayb galay tartan ka mid ah tartamada caalamiga ee kubadda kolayga wuxuuna galay kaalimaha hore sababtu maxay ku dhacday intaan kaga jawaabin aan qiso kale kula wadaago qisada kale waxay tahay sagaal ruux oo ka mid ah ama sagaal ciyaarto aan idhaahde ayaa loo xulay inay ciyaaraan si loo hubiyo labada aqoonta iyo khayaalka qofku inuu wax fisho waxaas barasho kuma xidhna inuu soo bartay inuusan soo baran kuma xidhna
laakiin inuu keliya sawirto ama uu ku adkaysan karo inuu qofkaasi ku guulaysan karo waxaas, iyadoo taa research laga sameynaya ama cilmibaaris laga sameynaya, ayaa waxaa la qorsheeyey in 9 qof loo yeelo ama 9 ciyaartoy, kadibna ay 3 ciyaaraan oo maalin walba training iyo tababar lagu siiyo si ay u ciyaaraan kubadda kolayga. 3 lama siin wax tababara, islamarkaana waa laga joojiyey, halka 3 kale loo qorsheeyey inay keliya ay suuraystaan ama si khayaala ay u ciyaaraan kubadda kolayga, iyagoo aan wax trainingna lagu siinayn, islamarkaana aan si ficil u samaynayn si maskaxiyana u ciyaari doona. Waxaa muddo kadib la tajrubeeyey ama la isku dayey in tababar loo qabto, in loo qabto koob islamarkaana tartankii ay ka qayb galaan 2 kooxood, kooxdii trainingka lagu siiyey iyo tababarka, iyo kooxdii kale ee sida khayaalkeedu ciyaarisay. Waxaa la sheegay inay si barbardhaca ama kaalmo hore ay soo galaan qoladii khayaalku ciyaarisay. Halka waxaa inooga soo baxay in qofku nolosha uu ka fasho wax wanaagsan, islamarkaana ay kugu dhacayaan wax kastoo aad jibantid. Taaynoo ka duuleynaa diinteenna suuban iyo nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam, waxaa caado u ahay inuu soo booqdo dadka bukaanka ee ku nool magaalada Madiina. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu u yimid nin oday ah oo xanuunsanayay oo soo booqday. Kadib wuxuu weydiiyey ka waran xanuunka, insha allah waad caafimaadi doontaa ayaa nabiga sallallahu calayhi wasalam mar walba qof walba ugu bishaaray jiray. Ninkii odayga wuxuu yidhi, maya, ma caafimaadi doono, tani waa barbad iyo xanuun hayo nin odaya, taasoo geyn doonta quburaha. Wuxuu fishay waxaan wanaagsanayn, wuxuu fishay wax noloshiisa soo gabagabeynaya oo ah gerida. Sidaa daraaddeed nabigu sallallahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, haddaba waa sidaa filatay. Oo ficlan sidii baa ku dhacdayo, ninkii odayga ahaa wuxuu u dhintay xanuunkii. Nabi sallallahu calayhi wasalam mar walba wuxuu nagu dhiirigelinayaa in aanu filanno mustaqbalka wax wanaagsan. Hal qaacida jirta ama hal astaan oo lagu garto dadka nolosha ku guuldaraystay, halka astaan ee lagu garto aad ku garan karayso, waa qofka ka fikira mar walba mustaqbalka wuxuu soo dhaafay iyo maalmihii soo dhaafay, sidoo kale ka baqa waxa kusoo wajahan iyo maalmaha soo socda. Labada qofka haduu isku arko, waa qof markasta nolosha failure ku noqda oo markaa guuldaraysanaya ayuu noqonaya. Haddaad naftaada taa ku aragto, kala dagaalan, ayaan tala kugu siin lahaa inaad kala dagaalanto oo aadan u ogolaan inay noloshaada labada ka fikirto. Qofka hormuudka ee haldoorka ee horey socda waa qofka ka fikira maanta, islamarkaana ku talagala mustaqbalka inuu wax wanaagsan u gaaro. Barnaamijkeena maanta intaas kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa inaad ku xidhnaataan barnaamijka Fahamka Nolosha, islamarkaana aad sheergaraysaan iyagoo subscribe garaynaya barteena YouTube channelka, nagalana soconaya beedkeenan Cali Maxamed Maxamuud. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.